saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa markii labaad gaaray fariisinka ugu weyn ciidanka militariga ee uu ku leeyahay galbeedka gobolka Sool. Madaxweyne Biixina waxa uu go'aamiyey goorta ay Soomaaliland dib u qabsanayso magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Go'aamadan ayaa ka soo baxay sida ay wareediyada warbaahinta xuquuqal ee helaysaa sheegayaan kulamo isdaba joog ah oo u socday madaxweynaha iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga ee Soomaaliland. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa qorshaha kama dambaysta ah ee damaca Soomaaliland ay ku doonayso inay dib ugu hanato magaalada Laascaan oo iyo suuxdinta ay la leedahay Soomaaliya? Door noocee ah ayayse ka qaadanaysaa dowladda Itoobiya oo ay dhowaan heshiis taariikhi ah wadagaleen? Warbixintan ayaynu qodobadaasi ku falanqaynaynaa. Ilo wareediyada ay warbaahinta xuquuqal helaysaa sida ay xaqiijinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa markii labaad booqasho ku tagay taliska ciidanka militariga ee iyada oo aan la ogaan sababaha iyo qorshayaasha ay halkaasi la tageen iyo waxa ay ka wada hadleen dhiggooda hogaamiye ciidanka militariga ah ee Soomaaliland. Ayaa waxaa horey u jirtay Addis Ababa iyo Hargeysa inay sameeyeen isku dhaaf iyo iskaashi dhinaca militariga ah oo ay dhowaan kala saxeexdeen labada taliye ciidan ee hogaamiyaha militariga Soomaaliland iyo kan Itoobiya. Heshiiskani oo daba socday kii ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed wada galeen ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan in haatan ay wadaan dadargelintiisa iyo sidii uu suurtageli lahaa saraakiishan sarsare ee Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya, kuwaasi oo kulamo isdaba jooga ku sameeyey dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaalilandba. Qodobada heshiiskan iskaashi uu dhigayo oo ay warbaahinta xuquuqal qaarkood ogaatay ayaa waxaa ka mid ah in labada waddan ay iska kaashanayaan dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada oo labada ciidanna ay garab isa siinayaan markasta oo waddanku uu madax bannaanidiisa iyo qarannimadiisa difaacayo. Soomaaliland ayaa 8 bilood ee ugu dambeysay waday diyaargarow xoogan, kaasi oo haatan ka muuqda galbeedka gobolka Sool iyo guud ahaanba gobollada kale ee Soomaaliland, waxaana ay soo saartay xukuumadda madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka yahay ciidankii ugu tirada iyo tayada badnaa muddadaasi 8 bilood ah. Xeeldheerayaasha dhinaca ciidanka ayaa waxa ay warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen inay tahay markii ay Soomaaliland ugu awoodda badnayd haatan. Marka la eego sida loo dhisay ciidamada militariga ah, sida guutooyinka loo tiro badiyey ee loo kordhiyey, iyo saaradda ciidan ee lagu qalabeeyey, taasi oo 8 bilood ee ugu dambeysayba Soomaaliland soo gelaysay, waxaa intaasi dheer xirfadaha la siiyey ciidanka militariga iyo tababarada heerka sare ah ee muddadaasi 6 bilood ah lagu tababarayay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey, waxaana ay ka marakaceen xeeldheerayaasha falaqeeya arrimaha militariga ee geeska inay Soomaaliland tayo iyo tamarba u samaysay ciidankeeda militariga ah, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay laga dayrinayay, sida oo kalena laga faafiyey warar aan sax ahayn, kuwaasi oo sheegaya inuu burburay Soomaaliland ciidankii ay muddada 33 sano ah soo dhisaysay. Balse jawaab ficila oo taasi ka duwan ayay Soomaaliland haatan soo bandhigtay iyada oo guutooyin aad u tiro badan loo daabulay galbeedka gobolka Sool iyo gobollada bariga ee Soomaaliland, halka ay ciidamo kale oo tiro badanina sugayaan gaardiska iyo dabaaldega 2024 ay Soomaaliland u diyaar garoobayso ee 18 May, kaasi oo la saadaalinayo dhammaanba inuu ka duwanaan doono 33 dabaaldeg ee ka horreeyey kuwaasi oo ay Soomaaliland soo xustay. Madaxweyne Biixi oo 7 toddobaadadii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga la lahaa taliska ciidanka militariga iyo saraakiisha ugu sarreysa ayaa ilo wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal ay helaysaa waxa ay sheegayaan inay qaateen go'aankii kama dambaysta ahaa, kaasi oo ay ku ilaalin lahaayeen suuxdimaha Soomaaliland iyo xuduudaha haatan ay la leedahay Soomaaliya. Ciidamada militariga ah ee Soomaaliland ayaana waxa ay foolka ku hayaan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool, iyo fariisimadii ay soo lumiyeen bishii 8-aad 2025-keedii ee ka shisheeyey. Hadafka qori isu dhiibka ah ee madaxweyne kasta uu ku khasban yahay ayaa ah in la gaadho suuxdinta ay Soomaaliland la leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo ka dhabaynaya ballanqaadkii shacabka iyo sida oo kale shuruucda uu calanka tawxiidkali kaga babanayo muddada 33 sannadood ah geyiga Soomaaliland, ayaa go'aankiisu yahay inuu gaadho Soomaaliland xuduudka ay la leedahay waddanka Soomaaliya, iyada oo deegaamada bariga Soolna ay haatan si weyn uga soo horjeedaan nidaamka dowladnimada Soomaaliland. Jabhadda magaalada Laascaan oo ayaa iyaduna si weyn isugu diyaarinaysa inay difaacato magaalada tani oo haatan xarun u ah.
ilo wareediyada milatari ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan Soomaaliland inay soo diyaarisay xuska 18ka May marka la dhaafo inay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool si rasmi ah ula wareeg iyadoo ciidanta sare iyo tababar heerkiisu sareeyo haystana loo diyaariyay inay hawlgalkaasi galaan. Ciidamada tan ayaa waxa ay amar kama dambeysa ku haystaan inay jiiraan cid kasta oo ka hortimaada nidaamka dowladnimada ee Soomaaliland ilaa inta ay xuduudka Soomaaliland ay la leedahay Soomaaliya ka gaarayaan. Hawlgalladooda ayay hore ka sii wadanayaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku khasbaya inay Soomaaliland garab ku siiso hadafyada iyo himilooyinka ay leedahay. Heshiiskii ay dhowaan wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo weliba iskaashigii dhinaca milatariga ee ay labada tali iyo ciidan kala saxeexdeen. Tanina waa sababta aanay Addis Ababa marnaba uga maqnaan karin hawlgallada ay Soomaaliland ka fulinayso Laascaan iyo bariga gobolka Sool.